kal fadhiga baarlamaanka qaatuma ayaa galay maalintii labaad iyadoona xildhibaanada maamulka qaatuma ay ka hadleen xaaladda deegaanada qaatuma sida warkan inoogu soo diray wariyaha ayaga Cali Cismaan Cali Dakhtar ka maamulka qaatuma oo maalintii labaad fadhi ku leh magaalada Buuhoole ayaa shirkooda waxa ka hadlayeen xaaladda guud ee deegaanada qaatuma iyo waliba abaarihii ka dhacay dhawaan dalka iyo waliba raadadkii uu rabeen xanuunkii cudurka shubanbiyoodka waxaana isagoo halgoraalka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka qaatuma Maxamed Sheekh Umar Xasan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka qaatuma wax lagu koobi karo maaha soo yeestanaagii ayn waxa weeyaan deesimaha ku dhacday horeyna way ka dhammaadeen abaartiina qaybaha ugu waaweyn bay haysataa waqtiga ilaa sanaag ilaa Buuhoole wixii ama galbeed ka xiga ama hoos ka xiga sidii abaarti u haysataa abaaraha dalka ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xildhibaanadii ugu horreeyay ay ka hadleen marka ugu horreysa waxaan ilaahay ka baryayaa in dhulka sida raxmad gaadha oo abaarta 90 bilood haysay ay ku jeeftay isdabiga dunidaba ay raadka kaga tagtay hantidiina kala martay in dad badan uu ku dhintay ummaddaas wadankuuuaaiyn waxaan ilaahay ka baryanaa waxa marka ugu horeysa ilaahay abaarta ka soo jeeday ilaahay ka baryanaa kulabaadkan waxaan ilaahay ka baryayaa in noolaa markii ay dhammaadeen ee ay ka baxeen waxaa yimi meeshii nafaqo darro shuban xanuuno fara badan oo kala gedisan oo dee sida waaqici ku ama la wada og yahay sida ay u asiirtay dadkan taa waxaa ka dhashay in dadkii ay soo kordhaafiyeen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii oo la odhan karay imika gobolkan Cayn oo kale reerkii magaalada deganaaba waxaa u saaran 3 reer ama 4 reer oo barakacayaala oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo la soo biday caa'iladii wax la ahayd markaa waxaad kaloo imika gobolkan Cayn ku arkaysaa dhinacyadiisa markaa uga baxdo ilaa 500 ilaa 600 oo balbala ah oo baca ah oo ay dadku ku hoos nool yihiin dadkaasi ma haystaan wax haba yaraatay imkaaniyaadkii qofka bilaadankii ugu baahnaa ma haystaan waxay naga soo martay dhibaatooyinka jira cudurada iyo caafimaadkaana haatan ilaahay goor waajin dhul badan oo sidii abaartuba ay u haysayna waa duubahin ama shuuh yar wax ka badan aanihin oo dadka jooga oonu dhexdeeya oo dhibaato ugu dhexdeeya yaa jira waxaa samaysmay deegaameyna cusub oo aan biyo lahayn oo aan iskuulo lahayn oo aan iskuulo lahayn oo aan guryo lahayn oo facada oo dhaxana oo gabanyoox ah waan uga soo horreeyana jirin waa amar ilaahay weeye ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka samata bixiyo ummadda dambiga adag ee haysta waxaan u noqonayaa hal qodob oo caawa halkan maanta halkan aan doonayo si aan ummadda reer qaatumo ee gobolkan Cayn aan kagala hadlo waa nabadgelyad aan ilaahdaba dadka reer qaatumo khaasatan magaalada leeyaha Buuhoole magaalooyinka ugu waaweyn aanay Soomaalilan gacanta ku hayn ee Buuhoole ka mid tahay waxaad arkaysaa nin wixii lagu qabsan lahaa wada oo nin aan wadin meel fadhiya ku haysta oo xun dhiirigelinaya reer Buuhoole taro iyo madiino yaa cadowga u qabsan waayey markii hore dadka waxaan leeyahay
si ayaa laga yaaba ilaahay ayaa laga yaaba wadnimadan iyo wixii aad ku ilaashan jirteen dhulka ee aad ku ilaashan jirteen ee somalilan wixii cadowga isaga celin jirteen warwaa laydi ku dhex jiraa wargaa laydi. Waxaa la soo saaray wararka telefishinka caalamiga ee Somali News magaalada Buu Hoole.